madaxweynaha Soomaaliland ayaa xariga ka jiray bandhigga carwadii 8-aad ee Soomaaliland oo laga dahfuray magaalada Hargeysa ee caasimadda dalka. Carwadani oo ay qabanqaabadeeda lahayd rugta ganacsiga ee Soomaaliland ayaa waxa ka soo qayb galay xubno ka mid ah golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliland, taliyaasha ciidamada dalka iyo ganacsatada kala duwan ee Soomaaliland. Ugu horreyn waxaa bandhigga carwada ka hadlay guddoomiyaha rugta ganacsiga Soomaaliland oo ka sheekeeyay maraaxilkii carwadani soo martay si ay u qabsoonto Soomaaliland iyadoo fara badan, maadaama maloshu ay muhuuha iyo waqtiguba ay hubeyn madaxweynaha la fadhiyo. Saddex mudan oo keliya aan ku soo koobno: mudane madaxweyne dhacdada kow sida xeebka rugta ganacsigu dhigayo saddex iyo sagaashankii markaa dalka aasaasisay waxa weeye rugta ganacsigu hay-adaha ugu daaweyn ee qarankanu leeyahay saddex iyo sagaashankii baa la aasaasay. Waxaa looga jeeday kow dhacdooyinkan inay bulshadu isugu timaado, isku dhex gasho. Waxaa xusub midan dhacdada tii ka horreysay celcelis muwaadiniinta soo booqday maalintii waxay ahaayeen 2500 oo ka yimi gobollada dalka dhammaantood, caasimadda hawbataan ismarashaa ka dhacday. Muxuu ahaa arrin aad u wanaagsan, culayska ay taallay oo nabadgelyo ku dhacay arrin weyn oo muhiimaddii sare oo qarankana karaamo iyo sharaf aan weeyaan. Markaa isbarasho bulshada dhexdooda ayaa ka dhacday gobollada looga yimaada carwada. Arrinta kale waxa weeyaan dhiirigelin iyo suuqeyn bay ku tahay ganacsatada Soomaaliland in madasha loo sameeyo si ay ugu soo bandhigaan waxay muwaadiniinta u diyaariyeen. Weliba si gaar ahaaneed waxaa runtii bariyoolantii iyo koowaad iyo labaadba saddexaad oo leh waxa Soomaaliland bayna ama wax soo saara ama fikrada ama adeega ama aqoon ee lagu soo dhigayo dhacdadan ayaa si gaar ahaaneed mudnaan dhacdadan ugu leh. Madaxweynaha Soomaaliland ayaa munaasabada carwadani dahfuray wuxuuna ka sheekeeyey muhiimadda ganacsatadu dalka u leeyihiin. Munaasabada loo marayo saddex qodob baa tilmaamay: mid waa dhaqaale, midna waa aqoon iyo technology, waa aqoon ku socota, midna waa hogaamin. Saddexdaatii haddii aan isla helo isla jaan qaadaa faqriga iyo baryada iyo foolxumada badan inta waa ka baxayna. Waxaan magaalanay dal leh hal abuur ganacsi oo fara badan oo shirkada abuuray, iyagoo oon baalka adduunka caawin, iyagoo inshuur la sahaynin, iyagoo la aqoonsanayn, iyadoo caalamku la xiriiray, haddana ka gaaray maqaar caalamka ee la xiriiraa waynu ku barbaadinaynaa, waa ku dhiiraynaa ku dashay weydiiyina marana aqooniyaha waaya aragga oo xaaladaha 7-8 xilli ka soo baxay oo wax isbaray oo caalamkao dhan maray oo caalamka laga aqoonsan yahay oo aqoontoodu ku filan tahay dhinaca walba. Qodobka saddexaad waa hogaaminta, waa dowladda, maamul leh, maarayn leh, xukuumad leh, siyaasad leh, wax weeye yaa hagaaya intaa isku daraya ku hogaamaya halkaa jeeda taayada caraanta dhan baa la saaraa. Waxaan doonaynaa hogaaminteeda inaanay fadhiid noqon ee la jaan qaada labada kale oo taana ay sugu tahay. Haddii dowladda hogaamtay naga xumaato labada kale socon maayo. Sababta waxyaalaha muhiimkaa loo dhiibay ganacsada iyo fikirka horta ah waxaa la doonayaa inuu deed degdego uu adeeg wanaagsan keeno uu macaamiisha u xoreysan helaa. Waa waajib saaran ganacsi dhuli ila waxaa la tijaabiyay dowladdu inaanay wada karin oo waa laga soo wejiyay markaa xilkii uu ku wayay. Hadday dowladdu tahayna waa inay dowladdu ka shaqaysaa wax alle wixii waxaa wanaajinaya iyagoo la saaxiiba ganacsada oo arrin walba iska fahmayaan maxaata. Maanta waxaan ku sheegayaa waxaa jira warshado dalka laga sameeyay oo sameeya cunto iyo cabitaan oo markii laboratoriga caalamka loo qaaday ee aanu soo baanay aada argagaxdiso laysa maamul qaatay ganacsigu ka soo qaatay jaamarku soo maray nin warshad baabisaya saasaan samaynayaa waan ku aaminay. Markii wixii soo baxay la baarayna waa gargaxaysa shalay waxaan amar ku sigay guddeeda waana tagaya boliisku ma leh dhammaan warshadaas oo dhan qalabkana la soo wada soo qabtay. Dowladda xil baa saaray caafimaadka, waxbarashada, biyaha, laydhka in dadka ay helaan wax in soo gaara waxay dadku cunayaan iyo waxay hawada
waxay hubalayaan iyo waxay ku shaqaysanayaan waa inuu noqdaa taliye qofka sabada bandhiga carwadii sideedaad ayaa magaalada Hargeysa ka soo cun doonta muddo 7 ah waxana lagu soo bandhigi doonaa agabyo kala duwan kuwaas oo ay soo bandhigi doonaan ganacsatada duwan ee goobahaasi degan isla markaana waxay soo bandhigi doonaan adeegyo ka jaban kuwa ay hore ugu iibin jireen goobahooda suuqa Ahmed Faarax Bille Television Star Hargeysa